Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay isla markaana jawaab ka bixiyay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeeray barasaabka gobolka Gabiley. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri: "Waxaan doonayaa bulshada inaan u biyaamiyo khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka iyo waxa uu ku salaysan yahay. Ayaan rabaa inaan bulshada u biyaamiyo khilaafkaasi oo ah sida uu sheegay aan ahayn barasaabku tabashay iyo cabashay khilaafkaasi waxa uu ku salaysan yahay qodobo sharci ah iyadoo khilaafkaasi uu u dhexeeyo guddida joogtada iyo guddida fulinta. Soo khilaafkaasi ay guddida joogtada ay ku eedeeyeen in ay jabiyeen labada qodob ee xeer loona matartiray ee kala ah qodobka 83-aad iyo qodobka 19-aad. Maadaama oo ay markaa khilaafka u dhexeeya labadan muddi uu yahay khilaaf sharciya, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo xeer hoosaadka golaha. Qodobka 2aad aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan tashirka. Shirku waxa weeyaan waa run, waa nus aragnay, laakiin shir mu ahayn la isla qaatay. Markii lagu heshiin waaye ajandihii shirka ayaa lagu kala kacay, shir uu isagu iskii uun iskaga iclaamiyey bay ahayd. Waxaan ay kuwa caddaynaysa waxa weeyaan warqadda uu qoray oo waxa ajandihii uu ka muuqay. Shirkuna haddii bilaa ajanda yahay, shir dema. Sidaas darteed, waxa weeyaan maadaama uu khilaafku yahay khilaaf sharci, waxa weeyaan waa in lagu xaliyaa sharciga. Oo waxa weeyaan sida uu dhigayo xeerkaygu, maadaama aan xeer hoosaad lahayn, waa in xeer hoosaadka golaha lagu aalisiyaa, lagu xaliyaa khilaafkaas. Wixii tan uu sheegaya ee tabashada iyo cabashadana waxba kama jiraane, waxa weeyaan khilaafku wuxuu ku qotamaa sharci, sharcigana sharci uu lagu xaliyo weeyaan. وعبد الرزاق احمد هيان الكعسي ستار تي في جوبل كعقارن جبلي.